waxaan ugu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kasta ood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayna waxaa ka mid a wariye ka tirsan TV-ga weyn ee Al Jazeera oo booqday magaalada Shifra oo sheegay inuu indhihiisa ku soo arkay kumanaan jabhadda TPLF oo meydkood waran yahay istiriidyada magaalada Shifra, iyo ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Canfarta oo si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Shifra, iyo xukuumadda Itoobiya oo ay ka dhex bilaabantay iyo dowladda oo tallaabo adag ka qaaday xubno taageero u muujiya jabhadda TPLF. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka Suudaan oo sheegtay in 20 askari ay ka dileen ciidamada Itoobiya iyo oo kaashanaya kuwa Eritrea, iyo Itoobiya oo ku eedaysay Suudaan inay gurmad iyo taageero siinaysa TPLF oo aanay jirin weerar Itoobiya ku qaaday. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee dhinaca xukuumadda Itoobiya. Haddii aynu ku bilowno, waxaa jira xubno la sheegay in ay taageersan yihiin jabhadda TPLF kuwaasi oo ka tirsan dowladda Itoobiya, kadibna haatan ay markaa xukuumaddu ka qaaday tallaabo adag. Waxaa ka mid ah maayarka magaalada Dabri Birhaan oo markaasi la sheegay in xilkii laga xayuubiyey, haatana saxaafadda qaar ay sheegayaanba in xabsiga la dhigay. Ninkaasi ayaa la sheegay inuu xiriir la lahaa jabhadda TPLF oo markaasi uu la shaqaynayay. Xilitaanka maayarka Dabri Birhaan oo markaa xitaa ay xaqiijiyeen qaar badan oo ka tirsan saxaafadda dowladda Itoobiya ku xiran, ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi tallaabadan ay xukuumaddu qaaday ay ka mid tahay olole weyn oo markaasi lagaga soo horjeedo xubnaha taageerada u muujinaya jabhadda TPLF. Waxaa la sheegay ninkani markaa in loo xiriiray sabab la sheegay markaa in uu xiriir la lahaa jabhadda TPLF oo markaa uu diiday in la xidho xubno taageero u muujiyay jabhadda TPLF oo markaasi magaalada Dabri Birhaan ku nool. Si kastaba haatee, dhinaca kale waxaa iyadana xilkii laga qaaday gabar la yidhaahdo Dr. Elhina oo markaa wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Itoobiya ka tirsanayd. Gabadhaasi oo iyaduna markaa ka qayb gashay shir lagu qabtay xagga Zoom-ka oo markaasi lagaga hadlayay sidii waddanka loo horumarin lahaa dhaqaalihiisa kadib markaa xukuumadda Abi markaa ay dhaaftan meesha, oo markaa loo yaqaan ay shir markaa ay ka wada qayb galeen qaar ka tirsan markaa aqoonyahanada iyo markaa Tigreega ka tirsan iyo qaar kaloo ka tirsan dhinaca dowladda Itoobiya iyo markaa dad kaloo ka tirsan iyaguna xagga beesha caalamka, oo lagu falanqeynayay sidii loo horumarin lahaa dowladda Itoobiya markaa xukuumadda Abi kadib bay yidhaahdeen. Markaa ayaa arrinkaasi haddaba waxaa la ogaaday markii dambe gabadhaasi inay ka qayb gashay shirkaasi, dhinaca kalena ay ka tirsanayd wasaaradda qorsheynta Itoobiya. Haddaba kadib markii shirkaasi soo baxay faahfaahintiisu, xukuumadda ayaa haatan eriday gabadhaasi oo shaqadii ka eriday, waxaana lagu eedeeyey markaasi in ay basaasato marka TPLF ay taageeraysay. Gabadhaasi oo iyadu ka hadashay markaasi eedeymaha loo haysto ayaa sheegtay inaanay shaqul ku lahayn eedeymaha loo haysto, markaasi ay aaminsantahay xukuumadda haatan jirta keliyatana ay markaa fikirkeedu ka dhiibanaysay, laakiinse xukuumaddu waxay ku haysataa sababta shirka uga qayb gashayba inay tahay markaasi mu'aamaraad lagaga soo horjeedo xukuumadda Itoobiya. Waa hagaag. Dhinaca kale, xukuumadda dalka Itoobiya iyo waddanka Suudaan ayaa haatan jiq isku ah, waxaana haatan jira dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac oo la sheegay markaa inuu ka socdo xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ayaa waxay sheegtay markaa in ka badan 20 askari oo markaa Suudaaniisa ay markaa ciidamada Itoobiya ay qudha ka jareen oo ay cagta mariyeen, waxaana ay sheegeen weerar xooggan ay soo qaadeen markaa ciidamada Itoobiya iyo oo ay taageerayaan bay dhahdeen ciidamada Eritrea ayaa kasoo gudbay xadka, waxaana sheegeen markaa inay deegaanka Alfashaq Alsuqra markaa inay usoo gudbeen si ay u qaataan markaasi wixii midho ay beerteen dadka Suudaaniisku. Waa sida ay markaa Suudaan ku eedeynaysa Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya waxa ay sheegtay wasiirka arrimaha warfaafinta oo ka hadlay arrinkaasi ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin oo markaasi aanay jirin dagaal ay Itoobiya ku qaaday Suudaan. Waxa uu sheegay markaasi inaanay markaas Itoobiya aanay diyaar u ahayn inay weerar la gasho ama dagaal la gasho Suudaan, sababay ku dandansataana aanay jirinba, sidaa darteedna ay tahay waxaan wax miiriyu ay sameeyeen iyo oo arrimo kale markaasi ajendayaal kale laga wato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan labada dhinac mid walba ku
qaadeen ayaa inuu ka kala soo doontay, waxaana markaasi ay la sheegay in tirada ciidamada Suudaaniiska ee ku dhintay halkaasi ay aad u sii badan tahay. Dagaalkuna ilaa iyo haatan wuu socdaa, waxaana markaasi la sheegay dhinaca kale oo ay ku eedeynaysaa Itoobiya inay Suudaan garab siinayso markaasi oo ay gabaad u noqotay kooxaha TPLF-ta. Wasiirka warfaafinta oo uu hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in dagaalkaasi dhacay ee ay jiraan markaasi kooxaha TPLF-ta qaar ka tirsan oo isku dayay marka inay dhinaca Itoobiya usoo gudbaan oo xagga Suudaan ka soo galaan, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Metakal, halkaasi oo markaa lagaga hortagay buu yidhi kooxahaasi. Laakiin ciidamo Suudaaniis oo la dagaalanay ma jirta buu yidhi. Si kasta ha ahaatay, waxa ay Itoobiya ku eedeynaysaa Suudaan inay markaa Suudaan haatan TPLF soo garab siinayso. Waxaana sheegay TPLF oo haatan laga adkaaday bay yidhaahdeen markii ay arkeen in laga adkaaday ay markaa Suudaan garab soo siinaysa ayay ku eedeynayaan. Markaa dhinaca kale, dadka taageersan markaasi dowladda Itoobiya ee aktivistayaasha ayaa iyaguna waxa ay ku sheegayaan arrinkan markaasi inay tahay mu'aamarad weyn oo ay sheegeen markii jabhada TPLF haatan suutida loo qabtay bay yidhaahdeen ee deegaankii Cafarta laga wada saaray, ee markaa ra-iisul wasaarihiina markaa dagaalka horkacayo oo u eg tahay markaa TPLF in laga sifeynayo Itoobiya bay yidhaahdeen, ay haatan markaa dhinaca kale ee Suudaan laga soo wareegay waxaana la doonayaa labada wadan in laisku dhufto bay yidhaahdeen. Waa sida ay markaa aktivistayaashaasi hadalka u dhigayeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladu haatan gir iyo gir ayay taagan tahay, dagaalkuna ilaa iyo haatan uu socdaa. Dhanka kale, dagaalka ka socda deegaanka Canfarta haddii aynu tagnana, wariye ka tirsan Al Jazeera oo la yidhaahdo Maxamed Atani Tawakal ayaa haatan la socda ciidamada Itoobiya oo si live uga soo waramaya dagaalada ka socda markaasi deegaanka Canfarta. Wariyahaasi Al Jazeera ka tirsan ayaa haatan waxa uu xaqiijiyey in magaalada Shifra ay haatan gacanta ku hayso dowladda Itoobiya. Wariyahaasi Al Jazeera ka tirsan ayaa waxa uu markaasi xaqiijiyey in magaalada Shifra haatan cad telemariye jabhadii TPLF, kumanaan ka tirsan ciidamada TPLF ayuu sheegay in meydkoogii uu waran yahay haatan magaalada Shifra. Wariyahaasi Al Jazeera ka tirsan ayaa iyadoo xabadu ay socoto markaasi si live halkaasi uga soo waramayay, waxaanu xaqiijiyey haatan in magaalada Shifra ay gacanta ugu jirto dowladda. Waxay arrinkaasi ka dambeeyey kadib markii maalintii shalay ahayd ay dowladdu sheegatay inay Shifra qabsatay, laakiinse saxaafadda taageersan xagga Tigreega ayaa ku tilmaamaysay inay been tahay iska sheeganayso. Sidaa darteed ayaa TV-ga Al Jazeera horta markeeda horeba Itoobiya waxa uu soo kaxaysatay si uu xaqiiqada uga waramo. Waxaana hadaba la sheegay haatan Al Jazeera sheegtay in ay Shifra gacanta ugu jirto dowladda. Waxaana haatan la sheegayaa ciidamada hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee uu horkacaya inay haatan guulo waaweyn kasoo hooyeen dhinaca deegaanka Canfarta oo haatan ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Shifra. Haddaba wariyahaasi Al Jazeera ka tirsan waxa kale uu sheegay haatan ciidamada Canfarta iyo markaasi ciidamada Itoobiya la socda inay haatan ku sii wajahan yihiin oo ay markaasi ku sii socdaan magaalada Kombolcha. Waxaan sidii aad barnaamijkeenii hore ku baqlayseen, waxaa jirtay in markaasi la sheegay in Kombolcha haatan ciidamada Itoobiya ku wareegsan yihiin, kaasi oo markaa warbaahinta qaaran kasoo xiganay. Laakiin haatan wariyahaasi Al Jazeera ka tirsan waxaa kale uu xaqiijiyey isla warkayagaas waxa uu sheegay haatan ciidamada Itoobiya inay kusii socdaan magaalada Kombolcha oo halkaasi dagaal xoogan uu kasii socdo. Waxaana la sheegay hadaba jabhada TPLF-ta ee la jabiyey haatan inaanay kaba hadhaynin markaasi ciidamada dowladdu. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ballan qaaday in ilaa iyo jabhada TPLF xididada loo siibo mooyaane buu yidhi inaanay ka hadhaynin. Waxaana haatan la sheegay in ay guulo fara badan kasoo hooyeen dagaalkaasi. Ilaa iyo haatan dhinaca jabhada TPLF-ta wax war ah oo kasoo baxay ma jirto. Shibta ayaanay ku jiraan, xitaa markaasi afhayeenkoogii kamu hadal marka guuldarooyinkan la sheegayo inay kasoo gaadhay halkaasi. Waxaana hadaba la sheegay dhammaan guulaha ay sheeganaysa dowladdu maalmahan ugu dambeysay oo dhan inaanay mar keliya TPLF-ta arrinkaasi ka hadal. Dadka siyaasadda falaqaya waxa ay sheegeen inay haatan u muuqato in TPLF-ta halkaasi jabkii ugu weynaa uu kasoo gaadhay.